الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسور دوا ذا كل بيريس برايمري سكول إن شاء الله ما نتوحن قادم دونا مع ديني ساينس كا أرضي ذا فصل قصد بحاد أما قلاستري عشر كين ما نتو وكسور بسيني هاي Maintaining materialis into hotness or coldness ويا أرضي ولوحن كتشرنا وعطف كيني ستيداد أما شمترايد بلو كتشرنا ويا بيج كينا وكيالو ويا بوكينا بيجك وكيالو حوية بيج ستيدي أفرتان إلا بيج سغالي أفرتان ويا عوانك عشر كينا صدارك سامو حوية Maintaining materialis into hotness or coldness ويا maintaining in lagu ilaaliyo materialis ashyada ama walxaha into hotness way hay kulayl or coldness ama qabow marka ashyada qaar lagu ilaaliyo marka kulayl in la kulayliyo shaygi way hay qaarna in la qabowjiyo marka sayna way hay uxmaanin way hay materialis ashyada are divided wax loo qaybiya materialis ashyada ama walxaha are divided wax loo qaybiya into solidis way hay adke ama adkayaal into solidis adkayaal liquidis way hay dareeraya aan iyo gases way hawo way wuxuu kuuri ashyada waxa loo qaybiyaa ama walxaha waxa loo qaybiyaa wuxuu kuuri way hay shayo adkayaal ah iyo maxaan ku dhahday shayo dareerayaal ah iyo kuwo hawo ah marka way hay examples way tusaalayaal of materialis way examples of material way adeen soo qaadano qaar kamida way hay tusaaleyaal kamida ashyadaas ama way hay walxahaas waxa kamida arbuk way buug waxa soo hoos galaya way xaaladii ahayd way hay solid oo inigi solidi way hay walxaha ma shayada wax loo qaybiyo saddex mun way inuu yahay shaygaas solid ama way inuu yahay liquid ama way inuu yahay gas marka way hay water waterna waxay hoos maneen xaaladii ahayd marka liquid oo dareere an air iyo way hay hawadii ama way hay oo hoos maneen marka xaaladii ahayd marka gas way hay respectively say isku xigeen way saddexda xaaladood ay soo sheegney mid kasta oo mid ka horeeya way hay solid ka ugu horeeya ama adka ha sheega adka ha liquid ka ku xiga sheega dareeraha an gas iyo sheega marka hawada ugu dambeeya way hay hadii lagu soo celinayo shirkeena maintaining materialis maintaining in lagu ilaaliyo materialis way hay shayada into hotness way hay kulayl or coldness ama qabow marka way hay materialis ashyada are divided waxa loo qaybiya into solidis way hay adkayaal ama way hay qaar adkayaala liquidis qaar dareerayaala and gases iyo qaar hawa marka way hay examples of materialis hadayn soo qaadano qaar kamida way hay tusaaleyaal kamida walhaasi ama ashyadaasi arbuk buki wa kamid marka buug wuxuu soo hoos galaya conditionkii ahayd ama xaaladii ahayd marka solidka way hay shaygi adka ah marka way hay water way biyihi waxay soo hoos galayaan xaaladii ahayd liquid ama dareeraha ahayd an air iyo way hawadi waxay soo hoos galaysa way xaaladii ahayd marka gas way hay heating or cooling solid material way hay heating way kulaylinta or cooling ama qaboojinta solid materialis ashyada adkaha marka ama walxaha way hay adkayaasha ah way hay heating kulaylinta of some solid materialis way heating kulaylinta of some solid materialis qaar kamida way hay shayada adkaha ah mool way hay walxaha adkayaasha ah causes waxay ku sababtaa the solid material shaygi way hay adkaha aha may change in isbedelo its shape way qaabkiisi ama muuqaalkiisi bay heating marka loo isticmaalo way hay kul ama loo kulayliyo shaygi way hay arday waxa ku jira hadan soo koobno way hay leenka casharkeena ugu horeeya waxa weeyaan wuxuu ku jira qaar kamida way hay shayada adkayaasha ah ama walxaha adkayaasha ah way hay waxa isbedeli kara bukuri muuqaalkiisi ama qaabkiisi marka lagu sameeyo way amal marka loo isticmaalo heating way hay processka heating ah marka la mariyo shaygi la kulayliyo shaygu wuu isbedelayaa wuxuu marka tusaale ice barafki way baraf marka hore way qaab u lahaa way qaab ku doonaha ahaado shaygi way hay ice ka aha solid ka aha marka inuu heating ku sameeyno shaygi way qaabkiisi
wayahay u baabaaya marka waxa uu noqonayaa marka lig kulo dareera oo wayahay isjiidinaya marka aan qaab lahayn wayahay marka saasuu uga jeedaa macnaha markuu kuleeyahay wayahay shayadii adkayaasha ahaa marka lagu sameeyo marka loo isticmaalo wayahay heating marka ku loo isticmaalo buu ku yidhi waxa isbedelaya muuqaalkiisii itishay wayahay qaabkiisii bay isbedelaya wayahay waxa uuna noqonayaa marka shay way lig kula oo dareeraha marka wayahay haddaynu ku soo celinno waya heating kulaylinta oo cooling ama qaboojinta solid materials wayahay shayada adkayaasha ah ama wayahay ashyaada adkayaasha ah heating kulaylinta of some solid materials qaar ka mid a waya ashyaada adkaahi causes waxay sababaan the solid material shaygii adkaha ahaa may change inuu isbedelo its shape way qaabkiisii oo shaygii waya adka ahaa solidka ahaa marka heating loo isticmaalo qaabkiisii uu ka tegaya marka wayahay waxa uu yeelanaya marka qaab cusub wayahay waxa uuna noqonaya shay wayahay shay liquid marka shay dareeraha wayahay xagga waxa noogu yaalla saddex tusaale ama saddex sawir bay noogu yaalla wayahay mid kasta waynu u tegi doonaa laakiin qoraalka ka horeeya inu akhrinna waay for example uu kuyidhi tusaale ice waa barafku wayahay ice waa ka koobkiina ugu jira waa sawirkeena labaad waayo wuxuu ku yidhi when ice marka barafka oo ku jira xaaladda solidka ama xaaladii wayahay adkaha ahayd is heated la kulayliyo ama wayahay dab loo isticmaalo it changes waayo waxaa isku bedelayaa in water biyo wayahay shaygii solidka ahaa marka heating loo isticmaalo buu ku yidhi wayahay kul loo isticmaalo waxaa isku bedelayaa shay liquid marka watera wayahay shaygii waaye iceka ahaa ama barafka ahaa markaynu dhalaalino aynu heating u isticmaalno shaygii waxa uu ka tegayaa xaaladii ahayd solidnimada waxa uuna tegayaa xaalad waaye liquid marka waxa uu ka tegayaa xaaladii adkaha ahayd wuxuuna tegayaa xaalad waaye dareeraha wayahay ilaa uu ka gaarayo abou ka noqonayo marka shay liquid marka wayahay marka saddexdeenin image ama saddexdeenin sawir ay nooga muuqdo shaashadda wayahay waxaan sawirkan ugu horeeya waxa weeyaan waa heating waa fireka inu isticmaalinay waa dabkii wayahay shaygii marka waxaan u isticmaalin lahaa solidka ahaa waaye icekii baynu isticmaalnay tusaale markaynu icekii dhalaalino icekii waxa uu isku bedelayaa marka xaalad liquid ama xaalad dareeraha marka waaye uu ka tegayaa xaaladiisii hore ahayd wayahay solidnimada wuxuuna tegayaa xaalad liquid xaalad dareeraha marka isagu wayahay isbedelayo iti shape muuqaalkiisii isagu isbedelaya ama qaabkiisii ayuu noqonayaa marka shay liquid oo dareeraha marka wayahay cooling buu ku yidhi haddaba wayahay qaboojintu dasnad effect ma saamayso ama wax saamayna kuma leh the solid materials way shayada adkaaha marka wayahay shayga markii hore hadduu dee shay adkaaha ahaa dee wax saamayna kuma yeelanayso oo tusaale haddan soo qaadano wayahay shaygii barafka ahaa ama icekii wayahay isagoo markii hore u qaboobay ku jira xaalad solida wayahay dee markaynu waya sii qaboojino xaaladiisii buu kusii jirayaa laakiin intuu xaaladiisa ka tago solidnimadii ma tegay xaalad liquid marka wayahay cooling qaboojintu does not change wayahay ma bedesho for example tusaale ahaan buu ku yidhi cooling ice barafka markaynu qaboojino waya xaaladiisii waxba iskama bedelaya laakiin weli waxa uu ku jirayaayuun xaaladiisii ahayd solidnimada marka wayahay heating kulaylinta or cooling ama qaboojinta liquid materials wayahay ashyaada dareeraha marka ama ashyaadii liquidka ahayd waaye heating baynu isticmaalna or cooling ama wayn qaboojinna waaye heating kulaylinta or cooling ama qaboojinta liquid materials waaye ashyaadii dareeraha ahayd marka ama walxihii dareeraha marka waayahay heating buu kuyidhi haddaba waayahay kulaylintu effect waxa ay saamaysaa ancosis oo ay ku sababtaa to change inuu isku bedelo into gas waaye shaygii waaye liquidka ahaa marka heating loo isticmaalo ama la heat kareeyo ee kul loo isticmaalo ama waayahay dab loo isticmaalo xaaladiisii ahayd waayahay liquidnimada ama dareeraha uu ka tegayaa wuxuuna tegayaa xaalad marka gas uu tegaya marka waayahay by process waa isagoo maraya processka loo yaqaano evaporation uumibax waay evaporation waa uumibax weeyaan marka oo shaygii waayahay tusaale ahaan shaygii liquidka ahaa markaynu isticmaalno waayahay fire ama markaynu heating ku samayno aynu waaye kul u isticmaalno iyo dab waaye xaaladiisii solidnimada ahayd xaaladiisii liquidnimada ahayd ama dareeraha ahayd uu ka tegayaa wuxuuna tegayaa xaalad markaa waayahay gaasa wayahay marka processka uu ku tegayo uu kaga tegayo xaaladiisii dareeraha ahayd uu ku tegayo xaalad hawaa ama xaalad gaasa ayaa loo yaqaanaa marka
evaporation uumi bax marka evaporation uumi bax waayo for example buu kuri tusaale water waayo biyuhu changes waxa isku bedelayaan to steam or fiber waayo hay biyihii marka la kulayliyo buu kuri ama heat loo isticmaalo waxa isku bedelayaan buu kuri xaalad ah uumi bax marka ama xaalad uumi marka steam or fiber waayo hay xaalad uumi bax marka oo biyihii markii waayo dab badan isticmaalo for example marka waayo habluhu markii inta badan karinayaan shaaha waayo hay waynaga kelimaynu saarnaa dabka biyaynu ku shubnaa biyahaas markay kululaadaan waayo biyihii maxaa ku dhaca markaa biyihii in badan oo biyihii ka midi evaporation bay noqdaan marka ama evaporation baa ku dhaca way uumi baxaan sababtuna wax weeyaan waa heatingka badan ee ku dhacaya ama dabka badan ee ku dhacaya ayaa sababaya markaa inay biyo badan ay uumi baxaan marka haddaynu ku sii dayno waxa laga yaabo marka inuu biyahaba ka weyno keliga marka biyihii maxaa ku wada dhacaya xaalad maxay isku bedelayaan xaaladda evaporation ama xaalad gaasi noqonayaan markaa waayo haddaan ku soo celino heating kulaylinta or cooling ama qaboojinta liquid materials ashyaada dareeraha marka heating waayahay kulaylintu waayahay affect waxa ay saameysaa ankawse ku sababtaa to change in isku bedelo into gas shaygii liquid ka ay saameynaysaa waayahay wuxuuna isku bedelay xaalad gaas marka xaalad hawa waayahay by process of evaporation habku isku bedelayo hay waayahay uu kaga tagay xaaladiisa ahayd liquidnimada uuna ku tagay xaalad gaas ayaa loo yaqaanaa evaporation uumi bax hadaba water buu ku yiri for example tusaale water biyuhu changes waxay isku bedelayaan into steam or fiber buu ku yiri waxay isku bedelayaan xaalad uumi baxa marka ama xaalad uumiya waayahay steam or fiber waa uumi marka waayahay waxaan rajeynayaa insha allah inaan cashakeena si wacan fahamteen cashakeena maanta xagga suu noogu joogayaa intaynu ku kulanno cashakeena cashakeena ordiga waxaan kaga tegayaa anigoo macalaamatan iyo saasi nabadgeliyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.